هويدان حواها قاتل كامبانيكا واحد لغويدي أهد حواها كنتان آمن سنة هاي إلي سؤال أبو شيء وأي تهي دافع أقوين واحد دل كان كاني سوقر شيء يده لاتك أوكسو جيدو فبل كيس هوسع إن أي سندلاغا قرصن أي لسو وراغان حيدا ما كسي لغب قلق صوماليا مالكم الهجوغا لات صوماليا أيا كورهايو حواها سيدون طلعوا غورها يعني meesha uu ku sugan yahay maanta waxa joogo dad codkeena maqlaayo codadkii kala duwanaay ee laga soo jeediyay halkaan ama hore loo yiri maqleen intii dilka halkaas ka dhacay sida muuqata wuxuu ahaa dil la soo abaabulay waha oo la soo qorsheeyay mahaajira sida wiilka wax dilka geystay oo midiyaha u soo qarsaday iyo sidii uu abaabulnaayeen iyo dhacdada meesha ka dhacday inaysan ahayn ama waxa meesha u yimaadeen aysan ahayn wax ee keeni karo in marxo aha lagu geeriyoodo lagu dhinto aysan ahayn waxa moodaa in gacan ka dambaysa ay jirto oo la soo diyaariyay waxaan rajaynayaa hadii la yiraahdo in gacanta lagu soo dhigi doono intii su'aalaabashay oo ka dambaysa ay ugu horeyso maxo aha gabadhii la socotay hooyadii ahaa hooyada maxo aha ee qaatilka amba ninka wax dilay hooyadii ahaa maxaa ahaay runtan aamin sannahay inay soo abaabushay oo ay tahay daafica ugu weyn ee waxa dilkan keenay soo qorsheeyay iyada ah waxa halkan laga dhawaajiyay heeda amaanka inay hor taalo inay soo qabtaan gacan ku dhiglay soo qabteen waa run hasa ahaatee intaan iyo inta lamidka maxuu ahaa la socoto xaaladaas waxaa loo baahanyahay inay la shaqeeyaan heeda amaanka ninka wax dilaa waxa lagu sheegay wiilka wax dilaa waxa lagu sheegay xasan wuxuu ku jiraa dalka Soomaaliya meel ka mid ah oo jooga dad Soomaaliyeed ayaa ka warhaayo maxuu haystay doonta la uga warhaayaane meesha uu ku sugan yahay maanta waxa joogo dad codkeena maqlaayo codadkii kala duwanaay ee laga soo jeediyay halkaan ama hore loo yiri maqleen dhacdada meesha ka dhacday maqlay dad intaa og ayaa meel ku og waxaan rabnaa dadkaas mas-uuliyad ayaa ilaahay hortiisa saaran inay soo gaarsiiyaan hay'ada amaanka inay amaanka soo gaarsiiyaan sababtoo ah dowladdu nuuc walba ay taala shaqeyma kartaas haddaysan xog helin ciidamada amaanku shaqeyma karaan haddaysan xog helin waxaan rajaynayaa haddii la yiraahdo xasan oo dabcan sawiradiisa meelo badan maxuu ahaa layskula wadaagay oo facebook yaallo haddana wax badan la qaybi doono cid kasta ee aragta inay la soo wadaagto ayaan rabnaa cidda ugu sokeyso ee maxuu ahaa amaanka ka shaqeysa ee la soo wadaagto si loo qabto waxaan si gaar ah aan uga codsanayaa dabcan dadka uu ka soo jeedo ee familkiisa hoose ah inaysan dilaaga qarsan oy la soo wadaagaan hay'adaha amaanka si loo qabto sababtu waxay tahay dilka halkan ka dhacay maxuu ahaa soomaalida wax badan ugu dhici jiray wax badan ayaa soomaalida isdil jirtay oo dhibaato badan ay jirtay haddii la qaban lahay oo cid kastaahi doorka ay ka leedahay ka qaban lahayd waxaan islaana wuu yaraa lahay dul wuu yaraa lahaa laakiin haddii aad qarsato maantood iskiraado midka wax dilaa ku xigo maxuu ahaa adiga maxaa kaa galay adigu saameyn kuguma lahaane maxuu ahaa kor uga bax haddii waxaa laga fikiro ugu dambeyn wixii aad qarisay raadkoodii adiga ayuu kusoo gaaraya marka waxaan leenahay oo si gaar aan u saareynaa dabcan soomaalidu maanta waa qoloqolo waa maxjufo jufo waa familfamil si allaale siday iskaga warhayi kartona waa sidaas ay iskugu xiran tahay waxaan rajaynayaa marka oo hal xiraalo hor yaalla ah ehelka uu ka soo jeedo wiilkaas dilka geystay in ay tilmaamaan meesha uu ku sugan yahay oo maxuu ahay ay ku qarinayaan amba dabcan dad kamidu ay ku qarinayaan inay soo tilmaamaan oy soo sheegaan si loo qabto haddii taasu dhacdo haddii taasu dhacdo oo la helo waxay rajaynayaa inay maxuu ahay qayb ka noqon doonto sharafta dadkaas familkaas ay leeyihiin inay iska soo dhex qabteen dilaagii dilka geystay sida wiilkii ehelkiisa gubay ee maxuu ahay xaaskiisii iyo cunugii maxuu ahaa caloosheeda ku jira isku gubay ay u soo qabteen ehelkii kale ee uu ka soo jeeday u soo qabteen